magalada cadaado ee xarunta baarlamaanka maamulka galmudug waxaa caawa ka dhacay shaqaaqo la sheegay inay ka dhalatay kadib markii koox ka tirsan waa maleeshiya deegaanka ah oo gacanta ku haysay ammaanka madaxtooyada galmudug ee magaalada cadaado la isku dayay in halkaasi laga qaado oo ay ammaanka la wareegaan ciidanka nabadsugidda. Wararka madaxa bannaan ayna helayno waxay sheegayaan in maleeshiyadaas oo maalmihii u dambeeyeyba gacanta ku haysay halkaasi ay ka biya diideen iyadoo kadib shaqaaqa halkaasi ay ka dhalatay gudaha madaxtooyana rasaas laga maqlay, inkastoo mar dambe odayaasha deegaanka ay ku baxeen in arrinta la dhammeeyo maleeshiyadiina laga qaado. Magaalada ayaa xaaladeeda hadda caadi kusoo laabatay, inkastoo mas-uuliyiinta madaxtooyada galmudug ay noo sheegeen inaanay jirin wax shaqaaqa ah oo ka dhacday. Wax maleeshiya la yidhaahda oo madaxtooyada galmudug ee cadaadana gacanta ku haysa aanay jirin, laakiin ay jiraan ciidan la yidhaahdo daraawiishta oo galmudug hoostaga ay ku sugnaayeen, lana go-aansaday in laga qaado oo lagu wareejiyo ammaanka ciidanka nabadsugidda. Wasiir dowlaha madaxtooyada ee galmudug oo cadaado ku sugan Cumar Maxamed Guureeye ayaa nala hadlay oo sharaxaya sida ay caawa cadaado wax uga dhaceen. bismillah alxamdulilah madaxtooyada galmudug ku taala xarunta dowlad goboleedka xarunta baarlamaanka galmudug ee cadaado hadda wax probleem ka jira ma jiraan, wax probleem ka dhacayna ma jiraan. Ciidamo horey u joogay ayaa laga wareejiyey amniga maxkamada uu wargeyn jiray, waxaana amniga madaxtooyada xarunta baarlamaanka galmudug ee cadaado lagu wareejiyey caawa ciidanka nabadsugidda galmudug. Maxaa loo doortay marka in ciidankaas laga wareejiyey kuwaana loogu wareejiyo? Waa arrin maamul wey, waa anagaa dooranay, anagana ku wareejinay. Wararka soo baxay waxay sheegayeen maleeshiya madaxtooyada haysata ee ciidanka nabadsugidda qaranka ay ka saareen ciidamadaas, ciidamo daraawiisho galmudug ay ahaayeen. Maamul ahaan anaga marka waxaan dooranay in ciidanka nabadsugidda galmudug inaanu ku wareejinay amniga madaxtooyada, waana ku wareejinay. Wax dhib oo ka dhacayna ma jiraan. Arrintu waa sidaas, hadda wax ka bedelan oo hadda intaas ka bedelana ma jiraan. Magaalada meelaheeda kale waxbaa ka dhacay marka? Wax probleema magaalada ka jira ma jiraan, magaalada waa degan tahay. Wararka telefoonaha ma maqlay magaalada xabadaha ka dhacay iyo maxkamada xabadaha ka dhacay iyo sidaan iyo wax ka jira ma jiraan. Waa barwaysan yar waa maqlay xabada kareen, laakiin wax probleema kale oo ka dhacay meesha ma jiraan. Wax dhibaato hadda jira ma jirto, maxkamaduna waa degan tahay. Amniga madaxtooyadana boqolkiiba boqol hadda waxaa gacanta ku haya ciidanka nabadsugidda. Marka ma idinka oo madaxtooyada mas-uuliyiintiinaan galmuduga go-aansaday mise waa dowladda dhexe amar ka yimid? Innagaa go-aansanay galmudug ahaan, innagaa go-aansanay wasiirka madaxtooyada galmudug anigaa, innagaa go-aansanay, innagaa ku wareejinay.